maamulka caafimaadka ee deegaanka Arbogays ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaqan deegaanka Arbogays. Wariyaha Soomaali Jeelna uga soo warama halkaasi waa Cabdinaasir Khaalid Saciid ayaa warkan halkaa ka soo diray. Madaxa caafimaadka ee deegaanka Arbogays oo ka tirsan gobolka Sool, Professor Cali Bullaale Weyra oo la hadlayay TV-ga Somali Channel ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Arbogays. Bil kasta wixii inoo yimaada waxaan u kala saaraa dadka under 5 iyo off under 5 laba qaybood. Qaybahan antenatalka waxa weeye qaybtan aan ku qornaa oo hadda bishan oo kale waxa noo yimi afartan iyo lix hooyo oo ah antenatal care aanu sameynay. Sidoo kale Professor Cali Bullaale Weyra, madaxa caafimaadka ee deegaanka Arbogays oo ka tirsan gobolka Sool, uu sidoo kale sheegay inuu hooyooyinka iyo dhallaanka ay siiyaan feeding ay ugu tala galeen dadyowga nafaqada daran ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa jira caruurta waxaanu saarnaa hayd aan wayd nutritionka iyo muwaag bahalkan oo waxaa lagu sameynayaa nafaqadaradu soo saaraa. Kadib waxaanu caruurta ah saamka ama loo yaqaano safiirka waxaanu siinaa raashin adigu cunto kaabis raashin baanu siinaa fiudina. Runtii deegaankan Arbogays waa deegaan aada iyo aada uga fog gobollada Sool iyo Sanaag kuna dhex yaalla, kana inkastoo gobollada haddeerta qudhoodu aanay wax weynba oolan, gobollada waan tagay. Desagaaro inteeda waa ku duqbaa la yidhaahno. Wixii markaanu aragnay cidan noo maqnayn ciela noo qodnayn, waxaan ku talagalnay inaanu deegaankaygii bulshadeeda horumar ku sameyno. Sidoo kale Professor Cali Bullaale Weyra ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanka Arbogays inay midoobaan isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Professor Cali Bullaale Weyra ayaa ugu dambeyntii cod dheer ugu diray jaaliyadaha dibadjooga hay'adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ah inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankaasi dhinacyada caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waan u baahannahay cidna caawisa, waxbaanu qabanaa anaga, waxay waa dokumentigaasi ku cadiyihiin, diyaar u nahay ciddii wax nala qabanaysa gacmo. Waxaana Professor Cali Bullaale Weyra oo kabaha u iladay horumarka deegaanka Arbogays uu ka hirgeliyay cisbitaal loogu magacdaray Weyra Cisbitaal, kaasi oo ay ka faa'iidaystaan dadyoga ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Arbogays. Professor Cali Bullaale Weyra ayaa ah shaqsi ka shaqeeya horumarka deegaanadaasi. Dr. Abdiyot Wagaad Gabara waxa uu dhashay waddanka Ethiopia, waxaana uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanka Arbogays, gaar ahaan Weyra Hospital oo ku yaalla deegaankaasi. If I do this hospital another drug to war bring death. Dhowaan ayaa ahayd markii telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu booqday deegaanka Arbogays oo ka tirsan gobolka Sool, taasi oo aanay ka jirin wax horumara dhinacyada arrimaha bulshada, dhinacyada nadaafadda, waxbarashada, deegaanka, wadooyinka, taasna loo sababaynayo khilaaf ba'an oo ka jira bulshada dhexdeeda ee ku dhaqan deegaanka Arbogays. Waxaana magaalada Arbogays oo ka tirsan gobolka Sool ay leedahay ceelbiyood ay ka cabaan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag, kaasi oo ka soo baxo dakhli aad u tiro badan balse aan la dib loogu celin horumarka arrimaha bulshada ee deegaanka Arbogays. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ka shaqeysa horumarka deegaanka Arbogays dhinacyada arrimaha bulshada iyo waxyaabaha aasaasiga marka laga reebo ururo hooyooyina oo fara ku tirsa oo iyagu ka jira deegaankaasi. Waxaana sidoo kale magaalada Arbogays ee gobolka Sool ay noqotay magaalo aan dadkeedu inta badan aanay hadalhayn wax horumara. Ilaa iyo hadda magaalada Arbogays ma jirto cid jaaliyadaha dibad jooga ah hay'ado waddaniya iyo kuwa caalamiya oo iyagu ka howlgala deegaankaasi. Cabdinaasir Khaalid Saciid, Somali Channel, magaalada Ceergaabo.